halkani waa wadani news. Wada hadalkan waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Ruushka uu taliska militaryga ku amray inay heegan galiyaan ee hubka nuclearka. Marka hadalkiisa maxaa lagu micneyn karaa? Wada hadalka maanta ka bilaawday xuduudaha Belarus ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxaad moodaa in waxa ugu muhiimsan ay tahay sida Ukraine iyadu ay sheeganayso in horta xabad joojin la sameeyo. Ruushku isagu wuxuu doonayaa in damaanad la sameeyo, damaanadaasina ay noqoto in waxa weeyaan aanay ku biirin Yurub iyo inaanay NATO labadaba ku biirin. Marka isagu saasuu leeyahay, Ruushku Ukraine waxay leedahay horta xabad joojin ha la sameeyo, iyo weliba in ciidanka Ruushkuna ay ka baxaan dhammaan dhulalka iyo Ukraine ee ay timi. Si guud marka muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee loo furay wadahadalkan ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow? Runtii wadahadalka ugu muhiimsani waxa weeyaan horta bal in la fahmo waxa lagu wada hadlayo, oo dee marka ay labada dowladood isdilayaan isbar fadhiistaan, kolle shuruud ay keenaan, mid kastaba wax ku wataa. Marka wadahadalku wuxuu ku haboon yahay mar haddii meeshaba dagaalimi in wadahadalka la furo aad bay u haboon tahay, ugu yaraan markay ugu yartahay haddiiba dhaawac la kala qaato, haddiiba ciidamada la kala qafaashay dib la isugu soo celinayo, hadday tahay in bal horta murugtan timi in xal loo helo, in marka xal loo helayo u muhiimsan hayso imaatinka labada dhinacba. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine inuu dirtaba kasii dayrinayo wadahadalka. Khudbadu mar dhow tajeediyey, waxaanu yidhi waxa weeyaan anigu marnaba rajo kama qabo wadahadalka, laakiin wadahadalka waa noogolahay in xalka waxa weeyaan dagaalka in xal loo helo. Wadahadalkan waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Ruushka uu taliska militariga ku amray inay heegan galiyaan ee hubka nuclearka. Marka hadalkiisa maxaa lagu micneyn karaa? Dhammaan arrimaha nimanka ka faallooda arrimahan nimanka dagaalka socda iyo aaduna ugu dhuun daloola siday waxu socdaan waxay aaminsan yihiin inuu Ruushku ay ka tahay uun inuu cadaadis geeyo Ukraine oo ay dabacdo, oo waxa uu ka doonayay isagu ka wada hadalka la gaadhay inay u fulisto. Laakiin ismalihii nuclear ba imaka la isticmaali karaa, waayo Yurub dhammaan iyada lafteedu sida ay hadalka ay ugu fahantay waxay tiruhun waxa weeyaan waa goodin iyo waxa weeyaan uu leeyahay uun hadalka, yacni ujeedada uu ka doonayo wada hadalka inuu ka helo. Wasiirka difaaca Ingiriiska waxa weeyaan waxaan xasuusinaynaa in Ruushku in Yurubna ay nuclear leedahay, ismanalihii buu uri waxa weeyaan Ruushku nuclear bay isticmaalayaan ama hubka wax gumaada, laakiin wuxuunbay ka tahay buu uri hanjabaad waxa weeyaan uu doonayo in wada hadalka wax ku helo. Sidaan la socono, wada hadallo ayaa hadda socda. Haddii dagaalkan xal laga gaari waayo, maxaa dhici kara? Horta imika dhibta ugu weyne waxay ka timid dagaalkii markuu bilaabmay, dad badan buu markaasi waxa weeyaan dee aad bay dadkii ugu hoobteen oo ilaa 100 qof oo waxa weeyaan rayida ayaa imika la sheegayaa ilaa ayaa hadda inta la tirkoobay. Dowladuhu kulli waxbay sheeganayaan oo Ukraine waxay sheeganaysaa 5,000 inay dishay oo ciidanka Ruushka. Ruushka laftiisa wax badan ayuu sheeganayaa, wuxuu weli waxa weeyaan ku taamayaa inuu Ukraine wada qabsaday caasimadeena, yacni saacadaha soo socda uu qabsan doono. Marka runtii dagaal meel ka bilowday runtii maaha wax sahlan, oo weliba dee dowlado waaweyna oo imika tartuba Ruushkii waxaad moodaa in cunaqabateen la saaray oo dhaqaalihiisii aada loo wiiqay, boqolkii roobil wuxuu marayaa caawa $120 marka boqolkiiba 40 buu kor u kacay, dhaqaalihii aad buu markaasi u hooseeyaa Ruushku haddii uu sidan kusii soconayo. Marka haddiiba waxa weeyaan xal la gaari waayo, waxay noqonaysaa in dagaalku uu ballaadho oo sidaan ka warqabnaba. Maanta Jarmalkii waa bedelay oo baarlamaanki Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay inuu $112 billion uu gelinayo hubkii berigii hore laga mamnuucay. Marka runtii haddii aan imika xal laga gaarin, waxay u ekaanaysaa inuu dagaalku fido, in Ruushkuna uu galo dabin aanu marnaba ka filanahaynin, oo laga yaababa in shacabka xitaa Ruushku ay ku kacaan haddii dagaalka uu sidan ku sii warka. Xalka ugu muhiimsan waa in dagaalka la joojiyo. Halkani waa Wadani News. Cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee Ruushka uu wajahayo oo ku aadan duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa sii kordhay, iyadoo Isniinta maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu qabanayo fadhi degdeg ah oo la xiriira arrintaasi. Lacagta Ruushka oo hoos u dhacday rikoorkii ugu hooseeyey, iyo sidoo kale kordhinta cunaqabateynta cusub ee ka dhanka bangiga dhexe ee waddankaasi Ruushka ayaa saameyn ku yeelatay waddankaas. Iyadoo duulaanku uu galay maalinkii shanaad, militariga Ukraine ayaa sheegay in ay joojiyeen weerarkii xawaaraha ahaa ee ciidamada dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa Isniinta maanta sheegtay in ciidamada Ruushka ahi ay ku hareen meel 30 kilomitir u jirta waqooyiga caasimadda Ukraine ee Kiev, iyadoo intaasi ku dartay guuldarooyinka saadka iyo iskacabinta xoogan ee Ukraine ay kala kulmeen in ay
سي وضعن إن يسي عرق رضيان هرمركي عيدن كروشكا وكسمين يدقال كاس تاسي وحا إلمت هاي قيمين وسميي سركال كريق وقتلسن واحدة دفاع امريكن كاسو أحد يشيقي يساقو ورفديين كالهادليي إن يسن هين على مضم وجينية إن ملترق الروشكا ولوريقي مقالو كتلسن ودن كا يوكرين إذن الروشكا واحد دوان كبير كريا إذن مكلا وكاسو عدو حلفظة ودن كروشكا سيدة بلروس سيدة يشيقين سراكيل كتلسن بريكن كأولا هادلي وقلادها ورركا دقدقاقا عن قضتين تعسون بسنينتي بريطان وحا ايما منو عديها يداها انجليز كايني لما عاملان بنقيقا دحية دلك الروشكا وزارة ماليادة يسودو كالهانتيدا ودن كاس الروشكا هلكا دلك زنقابور وكل واقع عن قضتين ويكجران ان لبيكسدو ان لما عاملو بنقيقا دلكاسي يسودو كالي وحدو فينتا ودن كالروشكا مالين كدي مركي ميدو غيرو بوشدين ديارادو دقال ودري يوكرين اسفاليا سنينتا مانتا وحا شكتين يفقو انتهي اني قلب ملتري وان العيمين ودرتو ودن كاسي يوكرين أقل كعد أمريكان كايا شرين من حين أمريكان كجو بايدن ومانت الله للدونه تركا من دحول فضا أمريكان كاهي سي اي اوه الله الحالة دي وقودا بي ودا كيوكرين يلو الله يسكود ييو جواب مديسان او كوادن دولان كاسي ويران سدح بغولي كنتن قف والرأي دا ايه على شرين يقود انتين دقال كاسي كدو مركي بدمد الروش كا اي تدوبات كي هوري دولان كو قادن ودا كيوكرين يدو كوني فدوب قولو كلنا لكن ومي ان اي كودا وعمين وير كاسي سيدا اي شرتي دولة يوكرين حدي مجرو والرسمية وقصاصا خسارها سوغاري عيدن دار يوكرين يودو سيدوك الروشكو وقرتي خسارة سوغاري عيدن كرودا سيدا عدنا موسن شاع انتراد الرسمي قاهي عيدن كروشكا كسوغاري ويركاس فليبو غراندي مدحا قحوتية قرمدا ميدوبي ايا شاقية حدي ان سدح بغولي اللحدن يسديت كنو قحوتية وكسو عرري دقالك يوكرين اي كبود بين حدكا دقالك بولن هنغري رومينيا مالدوفا يو دمكره بحيناها دلتا روشكا بلادامير بوتين ايه اوشيغي وزيركيس الدفاع ان علمدا نيوكليركا وقليون دامكا قاركا يهيغن كدقالكا احادي اساب اوشيغي انهو قامياشا هالنيتو اي سمييين هذا اللقر درا او اسلام رهانتا سينا سيدا ويريعي عنقبتين دقاني كسور رغين ودن كيسا كاسو كوا دن دولان كي يوكرين او كو قادي ولي مغالدة كييفة عاصمة دا ودن كي يوكرين وحا كو قودانسان سومالي بادن وحال كاسيو قو تغي إن اي وحكا برتان مغالدان او لحدي معلومات او دن بيسي اي كد عيان دقالو علوس ايا وحا كو سوغن اردي سوماليهد وحال كاسيو تغي إن اي وحكا برتان سومالي دا انت بادن ايا مغالدة اسكاقا بحاي وحان سوطر ايا لباتوين كي وجهيان قار كو سوغن الكاسي موسو نور كذي او لها اللي إذا عدو كولمية إسلامر كان كسوغن مغالة كييف اي عاصمة دا ودن كا يوكرين إسلامر كان كميدا سو مالي دا هالكاسي كو قوضون سون ايا كور بيحيي لباتوين كا يوجه ايان انو ماسن تين راديو كولمية رنتي حالة دا مغالة ما تأذي وكا حسن تاي نبوق ياسيب بطي دقال كياسيب بطي وانا سولو والين عيدم الروشكا ندكي وبدنا اي مغالة كييف دقنا بنانا دا اوضا بحين وحدود ayaa loo sii wada socdaa maalin maalinta ka dambeysa haya adiga wali waad kamay tahay Soomaalida halkaasii ku sugan bal ka warran marka maxaa dareemaysaan maxaa qasaar oo jira Soomaalida soo gaaray runtii waa dareemi kartaa meel dagaalka dhacay qasaaro dhimashii dhaawac waa jiri karaan laakiin ilaa hadda wax Soomaali oo qasaar meesha soo gaartay dhimashii dhaawac ma jirto laakiin waxa maqleena in Soomaali ee gobol kamid ah gobolada Ukraine ay dhaawac dhimashii jirto laakiin maan wax xaqiiq ah habno 100% hay maanta marka dagaalada inteedo badan intay ka dhaceen ciidamada ruushkana ee xagay ku sugan yihiin runti maanta magaalada ee caasimadda Kiev loo soo dhawaaday ciidan ruushka way soo galeen sida hadalada ku maqleyno runti Soomaalida ugu badan hadda magaalada way ka wada baxeen oo wax la wada aaday xadka Soomaalida hadda wax yar yar saas u badneena joogto oo ma dhaw rabaan inay xadka gaaraan runti waa dareemi kartaa meel uu dagaalka dhacay dhaqdhaqaaq ma jiro gawaari ma jirto dhaqdhaqaaq dhana wada xirmay